maanta waxaa meeshaan cashar yar nagugu soo gudbin doonto macalimadeena Caaisha. Hay Caaisha, waxaa ku weydiinaa diyaar muntah? Haa. Kan maxaa waaye? Kan waaye gabar. Haye. Kanne? Kan haakin waaye, kan haakin. The one we used to sweep. Oo, kan kalane? Kan bangat waaye. Bangat maxaa lagu sameeyaa? Cher-cher. Haa, good. Kan maxaa waaye? Nyambo waaye. Maxaa lagu sameeyaa? Falitaan. Good. Kanne? Kan karigaan. Yee, garigaan. Inta? Kan ani ma aqaani, kan maxaa la dhahaa? Kan cupboard waa English, Kiswahili armacho. Oh, kanne? Kan waaye stool, kursi yar waaye. Haa. Kursi riis waaye. Kan kalane? Kan kursi waaye. Kanne? Kan English kursi chair. English kan waaye table, miss Somali. Oh. Kan waaye kursi iyo fadhi. Yes, waa taqaana kaas. Kan kalane? Kan waaye bed, sariir. Sariirtan meeqa qof ku seexato? Hal qof. Sleeping, seexo kan. Oh. Kan broom, haakin broom waaye. Broom. Kan panka. Nyambo jembe. Karikan wheelbarrow. These are the things that are found in the kitchen. Jiko waaye. Kan waaye plate. Sahan. Kan waaye glass. Glass waaye. Haa, glasska biyaha lagu cabo. Aha. Kan waaye sufuria. Haye. Dixi. Haye. Kan waaye koob. Haa, koob shaah lagu cabo. Aha. Iyo porridge maha waaye mushari. Mushari, eh. Haye. Kan waaye cooking stick, miko iyo hurbin. Hurbin, yes. Ala af Soomaali fiican aad taqaanaa bay. For cooking ugali waaye, ugali samee. Haye. Kan waaye jug. Haye. Jug Soomaali waaye garafo. Aha. Kan waaye spoon. Aha. For eating. Qaando yar. Aha. Kan waaye knife English, Kiswahili mindi. For cutting char waaye. Aye, kan waaye kettle, jalmati for cooking shahi. Oh, mashallah, maan meeshaan cashar ka kala socon doontiin saana wax noola baraa. Inta hor toban iyo shan, kan shan waaye, tirtir waaye, kalad. Fiyan hor. Shan. Tirtir, shan.